kulanti wacan saaxiibayaal halkan waa dhanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee soomaaliya qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya khilaafka magacaabista golaha wasiirada oo sii xoogaystay baarlamaanka oo la sabtay ra-iisul wasaare xamse digniinna u diray xasan sheekh xubnihii damuul jadiid oo ilbabada laga xirtay iyo xaaladda oo meel xun gaartay qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonnaa balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran aynu ku horeyne khilaafka magacaabista golaha wasiirada ayaa meeshii ugu xumayd gaaray xilli si weyn lagu kala qaybsamay hannaanka magacaabista xubnaha golaha wasiirada ee soomaaliya dood xooggan iyo muran ayaa weli ka taagan magacaabista golaha wasiirada ee soomaaliya xilli xasan sheekh maxamuud iyo xamza ayaa arrintan si weyn isugu hayaan xamse cabdi barre ayaa isaga ku adkeysanaya inuu soo dhisin wasiiro la shaqaynaya keliya xasan sheekh maxamuud balse soo dhisayo wasiiro isfahmi karaan danta qarankana ay ku weyn tahay taasoo hadda dood ay ka taagan tahay xubnaha iyo shakhsiyaadka qaarkood ee ka mid noqonaya golaha wasiirada ee soomaaliya ra-iisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi barre aar ayaa weli ku howlan dhammaystirka liiska golaha wasiirada xukuumaddiisa cusub oo muddo 10 cisho oo dheeraad ah uu siiyey baarlamaanka maalmihii ugu dambeeyay iyo ra-iisul wasaaraha kulmo isdaba joog ah la yeelanayay qaybaha bulshada isagoo kala hadlayay dhismaha xukuumadda waxaase loog yahay in kulamadaas aan lagu soo qaadin awood qaybsiga iyo xulista wasiirada oo shirarka muhiimka ah ay dhacaan habeenadii ayna u dhexeeyaan madaxweynaha ra-iisul wasaaraha iyo guddoonada labada aqal ee baarlamaanka xogta aanu helna ayaa sheegaysa in xilalka la ysku hayo ay ugu horreeyaan laba jago wasiir oo ay kala leeyihiin jifooyin kasoo kala jeeda beelaha ay matalaan guddoomiyaha golaha shacabka aadan madoobe iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare cabdulaahi timcadde xilka wasiirka ee beelaha uu matalo sheekh aadan madoobe waxaa ku heysta madaxweynaha sheekh maxamuud waxayna kala wataan laba shaqhsi arrintan oo weli laga heshiinin islamarkaana keentay in sheekh aadan madoobe culays ku noqdo rabitaanka xasan sheekh maxamuud xilka wasiir ee beeshu uu kasoo jeedo cabdulaahi timcadde ayaa isna la ysku hayaa cidda la siinayo waxaana laba shaqhsi oo kala duwan kala wataa ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare xog aan helna ayaa sheegaysa in timcadde ay gadaal ka riixayaan shakhsiyaad diidan qofka uu ra-iisul wasaaraha xamse u arko midka ugu munaasabsan ee la siin karo kursigaasi aqalka sare aad muhiim ugama ahan xukuumadda maadaama uusan ansixin iyo ridin midna saameyn karin taas oo yareynaysa awoodda timcadde waxaana sahlan in rabitaankiisa meel la iska dhigo marka laga soo tago labadan xil wasaaradeed ee khilaafka ugu weyn ka jiro waxaa kaloo jira xeel ka badan 10 wasiir iyo wasiir ku-xigeen oo aan go-aanna kama dambaysa laga gaarin qofii ku soo bixi lahaa oo 2 ilaa 3 qof u sharaxan kuwaas oo go-aan ka gaaristooda aysan adkayn ugu dambeyn waxaa la filaya in golaha wasiirada cusub lagu dhawaaqo maalmaha soo socda iyadoo 10 beri ee ra-iisul wasaare xamse loo kordhiyey muddada magacaabista ay ku eg tahay 5 bisha Agoost ee soo socota balse ilaa iyo hadda dood weyn ay ka taagan tahay habka iyo hannaanka awood qaybsiga beelaha iyo sida loo dhisayo golaha wasiirada ee soomaaliya oo si weyn ay isugu hayaan beelaha iyo siyaasiyiinta soomaaliyeed xaaladda ayaa hadda aada u adag waxaa lagu sii kala fogaanayaa magacaabista golaha wasiirada ee soomaaliya xilli jahwareer weyn ay ka qaadeen xamse xasan sheekh maxamuud magacaabista golaha wasiirada cusub ee soo aadan dowlad wanaagsan iyo dadka loo xulayo ma aha howl sahlan sadarteed la yaab ma laha haddii uu dib u dhac ku yimid waqtigii ay ahayd in xukuumad dalka loo dhiso wadatashi xog ogaalnimo iyo xuuraansi badanna loo baahan yahay sida xamseba uu sameeyey waxaa waajiba in la fahmo waxaa looga jeedo dowlad wanaagsan oo dadkeeda u qaban karta adeegyada loo igmaday ma sahlana hawshu hadda waxaa jooga xilligii ay ahayd in runta lagu dhaqaaqo oo la dhiso xukuumad tayo leh oo dalkan samata bixin karta xukuumadda la dhisayo waxaa waajib ah in dadka waxtarka dalkan u leh ayay ka wada qayb qaataan iyadoo loo baahan yahay aqoon waayo aragnimo iyo xirfad cid walba oo dalkan horumar iyo wanaaga ku kordhin karaa waa in xukuumadda laga qaybgeliyo
دولاد وحتر يسدو كلي عيار عيار كومتي ما دو ومهم دادك حكومة دا كترسان لغتين كاه اندي بلو سعليو وحاين تا دير حكومة عصوبة وحال لغا ربا إنا يلال السو قانون كي تسول كدادك كويشيين عيد والبنا وإنا يقانون كدورتو غارهان دادك مسوليات دالو دي بيو سيسان وقود تاكري فريم منصب كاي يقرش كدولاد دا او جرا قانون لغو حساب تمو هدي وقف مكوح دنبي لغو هلو sidoo kale dadka la xukumaayo waxa waajib ah in ay kalsooni ku qabaan madaxtooyada si wax qabad wanaagsan loogu qabto dalka iyo dadka Soomaaliyeed shacabka waxa looga baahan yahay inay ilaaliyaan ilaashadaan qaanuunka oo ah waxa kaliya oo ay dawlad casri ah ku shaqeyn karto hawsha dalkana waa in gaar ahaan xukuumadu qabata sidda furan oo aan qarsoodi lahayn xukuumada waxa loo baahan yahay inay noqoto mid ka jawaabta ama tallaabo wax ku ool ka qaada adeegyada aasaasiga ah ee shacabka adeegyada loo baahan yahay ee xagga amniga caafimaadka waxbarashada cadaaladda shaqo abuurida dhalinyarada iyo dhiirigelinta ganacsiga gaarka loo leeyahay maadaama ay canshu dalka u baahan yahay in dakhligiisa la kordhiyo hawl kasta oo ay xukuumadu qabato waxa waajib ah in wadatashi dheer laga yeesho si loo daboolo baahiyaha hortabinta leh ee xukuumadda hor yaalla waxa inta dheer inay qarashka beeqaamiso wax walba oo la go'aamiyo waa in la hubiyaa inay waxtarkoodu muuqan karaan hawshana waa laga ilaaliyaa ama in laga ilaaliyo dana iska hor imaanaya iyo fursad suuragalinaysa in hawshu fashilanto xukuumadda waxa waajib u ah in mar walba ay diyaar u tahay in lala xisaabtamo si wada jirna loo wada maareeyo iyadoo loo wada jirayo ama la wada qabanayo arrimaha masiiriga ah ee dalka dibaatooyinka ragaadiyay wax looga qabanayo maaha in loo ogolaado in cid gaar ah xaq u yeelato tala aan loo ogolayn ogow Soomaaliya waxaa ka dhamaaday is-aaminaada marka waqtiga haysaga dhumin in aad cid qanciso isasadanka ayaa ka fiican in la is-aamino shaqadii lagu igmaday ma qaban karaa waxaa loo baahan yahay cadeyn iyo raad lagu kormeeri karo wixii howlaha la qabtay ee uu qarash ku baxay dawlad wanaagsan waxay u baahan tahay dad xirfad leh oo ka mid ah dhalin kara ahdaafta waaweyn ee siyaasad ahaan dalka loo dejiyay si wax looga qabto dhibaatada dalkan ragaadiyay dadka aan shaqada iyo saxadanka diyaar ka u ahayn waa in laga gudbaa dadka aan waxgalka u ahayn howlaha kor ku xusan waa inay fahmaan in waqtigoodii uu dhammaaday loona baahnayn waxaa hubaala haddii sida loo shaqeeyo markaa ay la oran karaa Soomaaliya waxay yeelatay dowlad waxgal ah oo aragnimo iyo khibrad dowlad la'aanta wax weyn laga bartay waxaana la helay oo lagu tallaabsaday dowlad ay shacab iyo xukuumad baa ku faraxsan yihiin oo ay muuqato hawsheeda yar iyo weynba mid la qabtay waqtiga dheeraadka ah ee la sugi karo xukuumad wax ku oola wax dhiba ma lahan ee waxa daran in lala yimaado xukuumad la mid ah xukuumadihii hore loogu fashilmay markaasna waxaa la qiyaasi karaa natiijada ay hawshu ku dhamaan doonto shacabka ayaa waxay marar badan horey ugu hungoobeen xukuumad haba yaraatee aan waxba ka fahamsanayn micnaha dowlad wanaag iyo in nidaam qaanuunka iyo dastuurka ku saleysan lagu wada shaqeyn karo waxaa la wada sugaaba xukuumadda cusub dadka ka soo muuqda ehel ma u yihiin inay qabtaan shaqada kor loogu xusay liisaska la wareejinayo waxaa ka fiican xaqiiqda in la sugo marka si xusuusnow ninkii xil qaada eed qaad bay Soomaalidu tiraahdaa cidiyaysanna isku qaban xil aysan ka bixi karin ama aysan ehel u ahayn haddii lagu qaldamo shacabka in ay xukuumadda inta la dhisayo ay sugaan dhib kuma qabaan laakiin qalad dulqaad looma leh ee ha laga feejignaado waana talada ka imaanaysa qof walba oo shacab Soomaaliyeed ah iyo qof kasta oo fikir wanaagsan ka aaminsan nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya guud ahaan saaxiibyaal wanaagsan intaa wararkii ugu dambeeyay ee dhismaha xukuumadda tan iyo kulan dambe nabadgelyo.